insha Allah dadka Zoom ku jiro si aad u heshaan so marka hadda Somali Innovation marka tago dhanka courseska marka ku dhufto casharada aan bixin doono oo dadka ka faa'iidi doona insha Allah waxaan rabaa amar iska xiro waxyaabahan WhatsApp-ka 1 second dhanka online-ka I hope inaad maqashaan codkayga dhanka waa ku soo qori kartaan chat-ka okay haddii maqashaan waa soo qori kartaan okay waxaan rabaa dadkiinaan ku jiro Clubhouse-ka inaad tagtaan Somali Innovation Telegram-kooda ama Facebook group-ka si aad cashar ku faa'iidaystaan marka waxaan rabaa horta business marka leedahay inaad si fiican fahantaan muuqaalkan waan soo gelin doonaa YouTube-ka muuqaalada dhan waxaan rajayn doonaa inaad ka faa'iidaan oo aad soo daabataan wixii su'aalaha isku soo noqono so marka online-ka marka imaato business marka leedahay oo online business aad furinaysid business-ka laba u kala baxa marka laba siyaabo badan oo si kala baxa laba unba hadda su'aalo ka soo qaadan doonaa business kaaga furan magaalada aad degan tahay it doesn't matter London haddaad degan tahay New York Muqdisho Hargeysa business waa mid ku furan oo subaxii dadka ay ku imaadaan ay ka tagaan business-kaasi haddii aad rabtid si online inaad uga furato oo dadkii si online ay kaga adeegtaan iyo offline inay store-kaaga imaadaan ay ka adeegtaan haddii caajis qabtaan ay online ka order galaysan karaan sidaas waxaan ku bari doonaa sida web design oo kale any business aad leedahay haddii business-kaaga mid photo ah mid maxaa dhahay dukaan ah any business haddii aad rabtid e-commerce-ga oo yani online business ah e-commerce-ga si kala baxo isla kan website-yada in ku baray sida Wix oo kale hadda ardayda Wix wili maan u bilaabin insha Allah waan bilaabi doonaa haddii Ilaahay gaarsiiyo sida Wix one of the easiest waxa waay web development ama web provider ama software web provider ee dunida ugu fudud waa inay bilaabi doonaa insha Allah sida looga sameeyo any business even haddeer ardayga ay idila wadaagay haday la soo hadlay businesskiisa wuxuu ka sameystay Wix 10 gooni aan bixiyay ayay kamid ah soo marka Wix waa ka sameysan kartaa businesskaada e-commerce-ga ah waana laga sameystaa anaga waxyaabaha aan company-gaan hadda u dooranay ana idin sheegi doono sidoo kale waxaa jiro company kale la dhaho Squarespace oo asagana labaduba aad ka sameysan kartid e-commerce-ga iyo business caadi ah iyo businesskaaga caadi haduu yahay oo aad ka furin kartid in businesskaaga aad e-commerce ahaan aad u sameysatid iyo offline ba labaduba laakiin one of the thing aan company-gaan hadda u dooranay oo hadda aan ka shaqeynayno waxay tahay waa number 1 waa the best company marka imaato e-commerce-ga asaa hogaaminayo marka imaato so marka hadhow laakiin markii store-kaagu uu weynaado oo big store noqdo waxaad u bedeli kartaa maxaan dhahaa Amazon iyo meelahaas kale u guri kartaa laakiin hadda asaa e-commerce-ga haysto laakiin Wix iyo Squarespace waa more kind of like website plus e-commerce way laakiin ayaka majority kuma ahan website marka hore majority kuma ahan e-commerce majority waxa uu ah maxaa the main product the main service ay qabanayaan waxa waaye web inay provide gareeyaan kuwana sidoo kale way ku soo dareen e-commerce-ga laakiin kan shaqadooda kaliya waxay tahay inay e-commerce sameeyaan soo marka saas awgeeda u dooranay e-commerce-ga si kala baxa marka midna waa drop shipping oo ah anaga alaabtii ma arkayno yani alaabaan wiligan arkin oo taabanin baan gadeena online-ka midna waxa waaye tusaale kale waxa ku carwo oo dharka gadaa oo kale tusaale ka soo qaad waxa ku furan carwo dharka gadaa soo haddii carwo ku furanta ay dharka gadaysid dharkaaga carwadaada waa ku gadi kartaa halkan waa ku gadi kartaa labaduba sameyn kartaa midna waxa waaye drop shipping kaasoo ah ina alaabtii ka soo qaatid maxaan dhahaa communication Chinese-ka adig middleman aan noqoto soo marka option badan ka banaan laakiin midda hadda anaga aan sameeyno noogu horeeyo oo uu riskiga fudud waa business marka bilaabayso waa risk aad qaadanaysid midka inoogu fudud waxa waaye waa aan hadda aan isla bilaawno waxa la print on demand oo hadda easy ah aan ku bilawnay print on demand waxay tahay dhar adiga aad leedahay ayaa loogadaada ku dhijinaysa looga adiga aad leedahay tusaale kale hadda loogooyinkan anaga Somali Innovation oo kale ka soo qaad loogooyinka aan leenahay and let me just click it Somali Innovation hadda tusaale kale loogooyinka loo sameeyo kale in dhar lagu soo dhijiyo kale whatever faarax hadii lagu dhaho dhar faarax ku qoran inaad sameysid xaawo hadii lagu dhaho dhar xaawo ay ku qoran tahay inaad sameysid waxyaabahaas waa marka print on demand ay ku sahlayo waa one of the easiest and karo business oo hadda la bilaabi karo dhanka e-commerce maxaa yeelay suppliers-ka aan dooranayno oo alaabta sameynaya lacag naga rabaan waa free kaliya waxa laga yaabaa business-kaas markaas asaas inay kugu gacdo company-gan wuxuu ka rabo maxaan dhahaa Shopify hosting-ka web hosting-ka ka rabaan $29
qarashka ka baxaya kaliya waxa laga yaabaa inuu noqdo $29 plus $14 domain ah $14 domainka waa hal mar iibsanaysaa oo wax soo noqonaya maaha laakiin Shopify markay noqoto bil walba marka waxa laga yaabaa businesskan inaad bilowdid waxa ka xigta $29 bil walba haddaad hal mar sanadkii bixin kartaa ama bishii $29 supplierska isticmaalayna waxba lacag naga mar waa free so marka waxa kale adiga lagaaga baahan doono waxay tahay in aad alaabtii aad sameysay productii ay xayeysiiso so marka storekan furnaa tagayna insha Allah maanta waxaan sameynaynaa cashirkeena wuxuu noqon doonaa pageska page inaan furno ayuu cashirkeena noqon doonaa saa ula socotaan storeka waxaan u bixinay Somali Inc ayaan u bixinay so sidoo kale waxaan sameynaynaa insha Allah maanta waxyaabo ugu muhiimsan ayaan ku soo dari doonaa ay kamid tahay page cusub inaan ku soo daro so marka idinka waxaan idinka codsanayaa Somali Innovation Club storekan hadda waxaan u sameynayaa Somali Innovation logoyna samaystay maalmihii koow hadda xasuustaan Somali Innovation so marka maalmihii koow xasuustaan waxaan sameynay passwordka aan tago horno idinku sheegay whatever online business marka sameynaysid waxaa wanaagsan inaad passwordka aad meel ku qorato because of maskaxdaada waxyaabo badan aad sameynaysaa special online-ka passwordkaada inaad mar walba qoratid ayay ku wanaagsan so marka hadda stock markaa furnay waxaan rabaa wax yar inaan idin tusiyo sida uu eg yahay qaabka marka ha ku wareerinaha website-ka hadda aan sameynayno waa e-commerce-gaas oo ah in xataa aad ku soo dari kartid store adiga aad leedahay dukaan hadduu maanta kaaga furan magaalo baad dunida joogtid productiga waxaad usoo gelinaysaa as a manual inaad gacantaada kusoo geliso add producti laakiin anaga product ma hayno dukaan inooma furno carwo inooma furno waxba inooma furno keli waxaan rabnaa laptopkeena iyo online-ka inaan ka shaqaysano through online-ka so marka waxaan sameynaynaa waxaan isticmaalaynaa third party supplier supplierkaas ayakaa noo diyaariya productigii ayakaa noo diyaariya dadkii modelka ahay oo dharka xayeysiinayay keliya anaga waxaan laga rabnaa inaan productii supplierkii aan kasoo qaadno storekeena aan soo gelino kadib aan xayeysiino oo aan suuq u raadino market aan xayeysiin ku sameyno waad u samaysan kartaa kamaniyaashaana website caadi haddii aad leedahay professional website oo kale real estate agent haddaad tahay haddii aad tahay business kala duwan halkana u tegaysaa so marka kuwan waa idin bari doonaa Wix iyo maxaan dhahaa Squarespace already arday badan baa baray website badan ka sameystay nagala soo hadlay Instagram-ka oo historygooda hadda lagu noqon arkayo kuwa waxaa jira xataa iskuul rabay inay furtaan akademiyad ayakana yani aan caawinay ayakoo isticmaalaya Squarespace iyo company kale aan u dirnay so marka kuwan waa idin bari doonaa laakiin hadda marxaladda aan taaganahay waxaa waaye casharkan inoo socon doono taxanaha maalinta Isniinta ilaa habeenka Friday-da ah 10 habeenimo ama 10 barka xilliga hadda aan soo galnay wuxuu noqon doonaa storeka inaan dhamaystirno storeka markuu inoo dhamaado kadib waxaan usoo jeesanaynaa platformada kale so marka the point waxay tahay inta inaa horta wixii fahantid wixii inay jiraan horta fahan markii wixii aad baratid farqiga u dhaxeeyo Shopify iyo Wix iyo Squarespace iyo maxaa la Amazon iyo maxaan dhahaa eBay iyo maxaan dhahaa Etsy so kamaniyaashan dhan waxa u dhaxeeyo markaa fahantid ayaa markaas bilaabi kartaa businesskii marka online way farbadan yihiin special products markay imaato kamaniyo badan jiro oo online ka sameeyo special products ka laakiin waxaa rabaa kala duwanaanshaha markaa fahantaan farqiga u dhaxeeyo eBay Amazon iyo Shopify markaas inaad bilowdaan Amazon waa ka hadlay mar raba inaan hadda kusii dheeraado siyaabo badan oo loo ganacsada jir shirkadda Amazon haddii aad rabto inaad ogaatid amazon.com tag meesha ugu hooseysa intay ku qorantaa make money with us lacagna la sameeya ku qoran way farabadan yihiin inaad product ku iibisid inaad Amazon affiliate link aan noqotid inaad package delivery oo dadka especially dalkan hadda aan joogo ku nool ay sameeyaan inaad haddii aad qoraad tahay buugaada aad soo gelisid Amazon associate waxa la jiro so many ways waan ka hadlay maalmihii bilowga aan isku imaanaynay taasna waxaan siinaynaa insha Allah waqti gaar ah oo rabo qofka inuu ka faa'iideysto laakiin waxaas oo dhan waxaa ka horeeyo cunuga maanta markaa dhashid sidoo u socdo waa inaad bartid intaada barin baaskiil intuu ka xilnaa so marka waxaan rabaa markii aan Squarespace aan ka bilaabaynay inaad fahantaan horta online-ka maalin waxaan xasuustaa bilaabay cashirkani Somali Innovation aan kusoo biiray oo aan dadka ana caawin doono special online-ka dad oo wiilgood isdheheen wallahi macalin isma dheheen inaan website furno aan sameyn karnaa amaanta na tusisa indihii inaad dadkii loo furo ay fahmaan kala duwanaanshaha kadib markaas qofka soo jeesan kara oo dhihi kara hey wixii waa fahmay aniga systemkii waa fahmay
then how baan samayn karaa marka product nooca suuq soo geli karaa maxaad iibinaysaa ma productyadu way kala duwan yihiin Amazon oo kale haddaad tagtid ma maxaa iibinaysaa ma books iibinaysaa ma beauty who knows whatever product aad rabtid inaad iibisid markaas riskiga even the cost ku kacayo iyo sida loola xiriiro supplierska hadday noqoto in alaabtii ka keentid oo kale Alibaba as wholesale inaad ka soo qaatid oo kale hal mar sida supplierska loola xiriiro email loogu diro check up loola sameeyo zoom ama maxaan dhahaa zoomka hadda aan ku jirno kale call loola sameeyo Skype loola sameeyo WhatsApp number looga qorto virtual touring loola sameeyo waxaas oo dhan waan ka hadli doonaa but hadda is the basic so basica su'aalaha waxaan rajayn doonaa inaad isweydiisaan a lot of questions even inaka xataa casharka markuu inoo dhamaado do your homework like waa maxay Squarespace waa maxay Amazon lacagaha kala duwan looga kala shaqeysto haddii xataa waxa aniga af Soomaali ku sheegay fahmi weysid oo luqad Faransiis ah fahmi kartid YouTube ka tag as Faransiis ahaan u raadi website badan oo idin share gareynay Facebook groupkeena ilaa 10 website oo the best 10 websites oo wax laga baran karo anagana af Soomaali rabnaa inaad dadka wax ku barna marka ani xataa hadeertaan alxamdulillah already waan bilaabay web design-ka 10 cashir ku jirto waa daawan kartaan YouTube-kana way ku jiraan e-commerce-gana haddaan wadnaa insha Allah waqti xaadirkan waxaan diyaarinayaa in cashiro ku saabsan maxaan dhahaa cryptocurrency-ga iyo stock market-ka ayakana waan soo gelin doonaa website-ka markaa soo fasaxan waa ka faa'iideysan doontaa insha Allah waana free so marka it's just like intaad TV iyo TikTok daawan lahayd educate yourself wax ka faa'iideyso so marka anaga hadda store-keena I hope intaas intro yar qurux badan inay idinku filneed store-keena ku soo noqonayna marka store-ka hadda markaa ku soo noqono aan sameynaynay still asxaabteedana waa la hadlay oo waxaan sameynaynaa maxaan dhahaa come on waxaan sameynaynaa asxaabta waan la hadlay waxaan sameynaa waa u diiday casharada hadda stock market-ka waa aan diyaarinayay waxaan rabaa inaan tago horena waa idinku sheegay especially markaa website dhisaysid waxaan idinka codsanayaa inaad isticmaashaan 2 computer ama aad isticmaashaan maxaan dhahaa Safari iyo Chrome because of ani hadda Chrome-ka hooshii baan ku wadaa store-kii baan ku dhisayaa Safari-na waxaan u isticmaalayaa customer oo kale inaa wixii ku tijaabiyo so marka waan furan doonaa ardaydan arday kamid ah waxaan sameeyay alxamdulillah hadduu qodka meesha ku jiro wuu soo qori karaa hey aniga waa idhe Cabdallah Allah Malaysia jooga asaga gacantiisa ku samaystay nobody caawiye ma jiro alxamdulillah so marka store-kan tagayna hadda aan sameynaynay laptopkii xataa wuu daala saaka 5 subaxnimo ilaa hadda ayaan ku shaqeynayay so marka waxaan rabaa store-ka hadda password ku xiran wuxuu leeyahay is coming soon marka waxaan rabaa password-ka inaan soo qaato waan idin sheegay password-ka sida loo soo helo dadkiina hadda store-ka sameynayay any product like any website aad ku jirtid waxa ugu muhiimsan waxay tahay dhanka bidix waxa ku jira inaad fahanto home-ka wuxuu yahay waa ka hadlay orderada aad samaysid oo dhan halkaan ay soo geli doonaan products halkaan ay soo geli doonaan oo hadda already productyo badan ku jiro noocyada kala duwan collection-kii waxyaalahaas hadday noqoto customerskaaga halkaan ay soo geli doonaan hadda already waa ujeedaan customer-keena qofkaan oo kale ka mid ah Somali Innovation Ilyasa ka mid ah whatever dadkan waa dad oo aan u diray linkiga oo testing sameynaa so marka customer-kaada intay soo geli doonaan oo inta order ay sameeyeen email listing inay subscribe ku sameeyeen hadhow campaign waa ka hadli doonaa dhanka markay noqoto Facebook ad iyo Google ad markaa samaysid dadkan inaad retargeting ku samaysid soo kale inaad aad campaign markaa samaysid oo kale aad u dirtid all the customers hadhow customer-ka inta ku soo geli doona information-kiisa like first name last name-kiisa waxaas oo dhan halkaan ku soo geli doona insha Allah orders ku sameeyay waxyaabahaas oo dhan it's kind of like advanced like mustaqbalka ka hadli doona intana analyze-ka waa idin sheegay oo ahayd store-kaada inta qofood soo booqatay location-ka ka soo kala jeedaan waxyaabaha isticmaalaan idinkoo kale hadda linkiga haddaa gashaan oo kale idin soo diro halkaana kala soconaya meelaha ka soo kala jeedaan live haddii la dhaho xatir wadamada aad joogtaan iyo intay kala yihiin so marka taasna waa ka hadli doonaa insha Allah hadda waxaa hal qof visit right now qofkaas waa aniga meesha waa ujeedaa location-ka waddanka aad joogo ayuu soo gelina maxaa yeele waxaan isticmaalayaa Safari so marka intaasna muhiim ah idin tahay inaad practice badan ku sameysaan so marka hadda store-kan tagaynaa waxaan rabnaa password-ka inaan soo qaadano maanta waxaan rabaa in waxaan sameyn lahayn inaan idin tusiyo insha Allah aad ka faa'iideysataan so marka password-ka copy aan dhahayaa copy markaa dhaho idinka xataa waa ila fiirin kartaan qofkii rabo waa idin soo diri doonaa insha Allah enter password aan dhahaa password-ka gelin doonaa okay idinkana qofkii rabo oo inuu rabo inuu sii fiiriyana waxaa kana linkiga waa kana waa sii fiirin kartaan store-ka
waa idin soo diray waa kaas linkii qofkii rabo inuu helo waxaa rabaa inaan tanna soo qaato insha Allah control C inaan dhaho passwordkan waa kaas qofkii rabo inuu helo waad fiirin kartaan waxaan sameyn soo marka store marka dib ugu noqdo maanta waxa sameynayna rabaa inaan tusiyo store waa kana marka so waa xasuusta waxaan ku soo qornay if qofki $100 hadoo store ku spend karayo wuxuu heli doonaa 15% off so marka hadda store waxa inoogu jiro home page ka iyo waxa inoogu jiro halka product ku jirto marka waxaan rabaa maanta inaan ku soo darno pages fara badan sida rag dumar maxaan dhahaa new products waxyaabahaas wax la mid ah inaan ku soo darno si hadhow wixii inoogu qurux badnaana collection badan hoosna waxyaabo badan aan ku soo dari doonaa insha Allah linkiyo badan haday noqoto privacy terms and condition key maxaan dhahaa contact us key haday noqoto inta follow us waxaan ku soo dari doonaa insha Allah all the social media isticmaalno haday noqoto Facebook Instagram key YouTube key waxyaabahaas oo dhan haday rabno xataa paymentyadan kala duwan waxyaabo waan bedeli karnaa waxyaabo kale oo ku soo dari karnaa laakiin sidaas aan faraha ugu qaadina insha Allah inay dadka fahmaan hadaa rabno xataa qaybtan hoos waxa ku qoran powered by Shopify xataa waa ka saarayna maxaa yeelay marabna anaga inay dadka arkaan inaa Shopify isticmaalaan because store-kaada waxa rabtaa inuu noqdo more professional insha Allah taasna waan ka saari doonaa maanta intaas asla sameynayna waana bogsin doonaa insha Allah soo marka si aad pages ku sameeyno ila socda waxaan tageynaa is easy waxaan tageynaa pages online meesha ugu hooseysan tageynaa waxa ku dhufanaynaa pages ka aan ku dhufanaynaa pages marka ku dhufan wax page hadda inoo ma yaalo waa 0 waxa leenahay add page kan wuxuu noqon doonaa insha Allah main oo kale raga product-yadu noqon doonaa sidoo kale waxa ku dareynaa page kale haduu ilaahna gaarsiiyo oo waxaan ku dareynaa dumarka ah oo kale page walba waa ku soo dareynaa insha Allah page badan baa ku soo dareynaa sidoo kale waxaan ku soo dareynaa wixii dumar oo dhan baa soo skuli doono waxaan ku soo dareynaa new products-yada cusub ama all products labadu baan isticmaali karnaa new products aan ku soo dareynaa sidoo kale waxaan ku soo dareynaa maxaan dhahaa about us waxaan nahay whatever dadka ay rabaan inay ogaadaan about us sidoo kale waxaan ku soo dareynaa maxaan kale ku soo darnaa so tusaale waxaad ugu qaadan kartaa store-rada kala dhisan haddii kalena intii markaas kuu qona ayaa ku samayn kartaa so marka raggii waan soo gelinay dumarkii new products about us so marka si aad waxa laga yaabaa hey aniga weligay store ma arkin sidee store kala dhisan oo kale tusaale ugu heli karaa easy way qasama xataa inaad heshid store kale oo dhisan waxa tii kartaa themes oo kale themamka oo kale tips laga soo qaataa anaga hadda themeka isticmaalayna waa free laakiin themam kala duwan so kala themamka oo kale hadda markaa tago explorer ku samayn kartaa whatever theme aad isdhehaysid uu qurux badan yahay ayaa tii kartaa tusaale kale kan oo kale 180 la gadaa waxaan rabaa inaan picture ka soo qaado live demo aan dhaha waa fiirinaya oo kale haddii yar waxaan ku soo daro kuwana kala aad ma haystaan blog way haystaan FAQs way haystaan contact us way haystaan so marka shop ko kale hadda markaa ku dhufatid waxay sii haystaan oo kale waxyaabaha soo fara badan so marka tusaale ka qaadan kartaa si store-kaada wax u soo geliso so marka anay kan oo kale ma qancinin waan ka tagayaa waxaan tagi doonaa mid kaleeto insha Allah si aan waxyaabo badan uga faa'iido tips badan ugu helo hadda artid mar walba gadaal ugu soo diri kartaa muhiimaddu waxay tahay inaad fahmi kartid pageska meesha loogu soo daro add page kaliya leeda all of them so marka ani hadda saddexdaas aan ku soo reebno ama kids iyo caruurta kale caruurta okay so caruurta kale waa ku soo darnay dumar iyo rag so marka hadda waan ku soo darnay pageski way noo diyaarsan so marka waxa laga yaabaa inaad dhahdid hey hadda pageki waa ku soo dartay maxaa yeelay wili soo ma bixin miya of course soo ma baxayaan refresh hadda daan dhaho soo ma baxayaan waa inaad tagaa navigation-ka oo aan ku soo daro so marka waxaan tagi doonaa insha Allah navigation-ka markaa tago waxaan ku soo dari doonaa menu-ga so marka qaybta waa qaybta hoose qaybta menu-gana waa qaybta kore so marka mar walba aad rabtid inay store-kaada ka soo muuqdaan hadda qaybta hoose waxa weyn nooguma jiro 0 oo store-ka qaybta hoose markii la fiiriyo waxa laga yaabaa inaad Soomaaliga fahmin qaybta hoose waxa la jeedaa qaybta kore waa intan qaybta menu-ga waa halkaas
qaybta hoosena waa halkan waxba inoogu jiro hadda qaybta searchka bisa inoogu jirto so marka hadda dib ugu noqono waxaan tagnay pageska waxaan ku soo abuurnay page cusub aan ka soo abuurnay navigationkan waxa imaan inaan ku soo darno so main menu-ga markaa tagtay qaybta kore home iyo waxa noogu jiro midkan oo kaliya so qaybtan waxa noogu jiro halkaas oo kaliya so marka waan ku soo darsanayna menu-ga tagayna insha Allah waxaan tagaynaa add leenahay menu markaan ku soo darno waxaan tagaynaa links-ka tagaynaa page-kan tagaynaa waxaan ku soo direynaa kii ahaay rag oo kale markaan ku soo darno save leenahay waxaan tagaynaa oo kale sidoo kaleeto add leenahay mid kale ku soo direynaa waxaan ku soo direynaa kii ahayd dumarka page-ka kii dumarka ku soo direynaa save leenahay marabo add so waxaan kale ku soo direynaa kii caruurta ah oo aan samaysanay page-kii no vlog maahan page-kii halkaan aan tagaynaa kadib waxaan ku soo direynaa kii caruurta aan samaysanay haddana add leenahay waxaan ku soo darsanaynaa midkii ahayd productiga cusbaa new products waxaan kaloo tagaynaa kii ugu dambeeyay aan ku soo darsan doono about ask wixii anaga aan ahaynay okay so marka page-ka marka hadda soo gelisay menu-gaada intaana ka soo bixi doonto inta markay ka soo baxdo waxaan sameyn karaa oo kale waxaan sameyn doonaa intaan save dhihin waxa rabaa wax yar inaan tusiyo add menu marka dhehaysid qasab kalimahan inaad rabtid in home page-kaaga halkan ugu sareyso ay ka soo baxaan page-ka aad samayso no adigoona page abuurin ayaa gacantaada waxa ku soo dari kartaa hadaartid xatir maxaan dhahaa blog oo kale hadaa qortid anaga hadda ma qori doono policies oo kale hadda way noo dambeyn doonaa insha Allah waa more advance waaye laakiin hadda waxaan ku soo dareynaa kaliya page-ka hadaartid xatir collections-ka dhanka product waa ka soo hadlay ardadii hore joogta hadaa xasuustaan collections-ka waa ku soo dari kartaa collection-na hadii ku samaysnaayeen oo kale ay jiraan waa ku soo dari kartaa qasamaan page ina abuuritid laakiin it's always good inay ku wanaagsan tahay page-ka maxaa yeelay hadhow collections-ka waxaa soo dhexgelin doonaa page walba oo markaas jiro so marka waxaan sameynaynaa drag and drop sameynaynaa easy waa waxaan rabnaa horta ko kan oo kale waxaan leenahay all products qofka markuu halkaas click dhaho waxa usoo bixayso all products because waxaan rabnaa inuu arko productyadoo dhan oo storekeena ku jirto dhan raggaal ay noogu xigi doono dumarka caruurta new productska kadibna waxaa about us mar walba way wanaagsan tahay contact us iyo about us inaad wax ugu dambeeya ka dhigtid kadib save aan dhihi doonaa insha Allah save markaa dhaho refresh aan dhihi doonaa maxaa yeelay page-kani waa Safari markaan isticmaalayo as a customer-kii kale waan arkayaa wixii aan safariyay so marka hadda ujeedaan bum waxaa soo baxay page-kii aan sameynay so marka store-keeni saacadda ay keentay daqiiqada ka hor waa uu ka qurux badan yahay sida hadda uu yahay so marka hadda waxaan ku soo darnay qofka homework ku dhufto homekii uu ku soo degi doonaa Somali Innovation waxa ay tahay waxaan dhan waa bedeli doonaa insha Allah slideskan sawir qurux badan baa soo gelin doonaa haddii Ilaahna gaarsiiyo productska collection baa u sameynay wixii jaakadoo dhan xagga halkaas bay soo geli doonaan wixii maxaan dhahaa bag ah waxaas oo dhan halkaas ay soo geli doonaan feature badan aan sameyn doonaa oo kala duwan rag iyo dumar ah sidoo kale hal sawir qurux badan iyo qoraal oo ku socdo oo free halkaan soo gelinaynaa kanna waa ka delete gareyn doonaa because laba sawir isku xiga waa unprofessional collection kala soo gelin karnaa new products internet store-kaada location-ka waxaan oo dhan Canada Toronto waxaan oo dhan waa bedeli doonaa Soomaali ama whatever store-kaada uu yahay ka dhiganaysaa saacadaha aad furaysid ama waxaan dhan waa ka titiraysaa 24/7 aad ka dhigi kartaa qasamaha inaad saacad soo geliso laakiin haddii aan horaan u sheegay store-kaaga haddii productiga adiga dukaan aad leedahay ama dhar aad gadi gurigaaga oo productiga aan manual usoo gelisay markaasoo kale saacada waa gelin kartaa waxaad dhigi kartaa Australia time UK time Somali time whatever ayaan furaa maadaama wixii product adiga ku tahay qaybtan hoosena waxyaabo badan aan kusoo dirayna insha Allah so marka intaan casharka su'aalaha idiin furin safe aan dhahay waxaa rabaa inaan ku noqdo store-kii navigation aan ku noqon doonaa markaan ku noqdo waxaan sameyn doonaa menu-ga u jeedaan waxyaabo badan ay soo galay main menu-ga dib aan ugu noqon doonaa waxaan sameyn doonaa insha Allah hadda jaakadoo kale jaakad maadaama dharka inoogu jirto waxaan soo hosgelin doonaa qaybta rag iyo t-shirt oo kale raggaan soo hosgelin doonaa insha Allah collection-kii sii sameyn doonaa si ay wixii store-kii waxooga professional u noqdo so marka same thing ayaa sameyn doonaa add menu-gaan dhahaa linkiga hoos ku dhufanaya collection aad tagi doonaa waxaad tagi doonaa insha Allah qaybta jaakada markaan tago add aan dhihi doonaa so marka instead of inaad ka dhigtid maxaan dhahaa page dhan oo ku weyn waan qaadi doonaa drag and drop ku sameynaa waxaa hoos gelin doonaa qaybta ragga ah so marka qaybta ragga hoos marka hore waa menu ahaan inaad usoo gelisid qaybta markii aad hoostan uu kusoo galo waad qaadaysaa drag and drop ku sameynaysaa waxaad hoos gelin doontaa qaybta ragga ah
qaybta ragga markaa hoos gelisid hadhow easy ku sii noqonaysaa oo waa ku sii diraysaa oo kale wixii kale aada sii leedahay soo marka hadhow wixii ragga dhan halkaas ragga bay soo geli doonaa aadaan dhihi doonaa linkiga ku dhufanaya collection aan tegi doonaa waxaan ku dhufanayaa hadday t-shirt baan gelinay hadda jacket baan gelinayna insha allah collectiono badan waa soo samayn doonaa insha allah jacket jacket laba mar baa geliyay tokadan waa t-shirt delete baa dhihi doontaa delete sida loo dhaho waa aragteen soo mar labaad aan khalad ka sameeyo si aad u fahantaan waxaan tegaynaa jacket save aan dhihi doonaa soo hadhow haddii ku qanci weyso edit waa dhihi kartaa oo inaad gareysid oo hadda aan bedeshid haddaa too lazy aad tahayna waxaad samayn kartaa delete aad iska dhihi kartaa oo iska delete gareyn kartaa waxaan tegi doonaa collectionka dib uu noqonayaa waxaan tegi doonaa t-shirt aad dhihi doonaa aad markaan dhaho hadhow ragga ii soo galeen save aan dhaha marka save markaan dhaho always waa idin sheegay save waxaa samaynayso dhan because of qabiya ayay kaaga tegi doonaa soo marka storekan dib ugu noqonayaa storeka dib marka ugu noqdo refresh aan dhihi doonaa waa idin sheegay tookadani maxaan ahay asa safari markaa isticmaalaya customerkii ama customerkii sidoo u arkayay soo marka refresh aan dhihi doonaa refresh markaa dhaho qaybta ragga waa ii jeedaan calaamadira ay soo hosgasho marka qofka qaybta ragga markuu ku dhufto waxaa soo hosgalaya wixii dhan halkaas saas u soo hosgeli doonaan dumarkana sidoo kale caruurta sidoo kale productiga cusub abaar askana waa home page caadi ku dhufan doona because hadda waxba kuma jiraan waa imta hadhow waxaan kusoo qori doonaa waxaan nahay waxaan qabano all that information soo marka ragga markaan ku dhufto korkooda tago jacket haddaan dhaho automatically jacket aan arkaya haddaan tago t-shirt aan arkaya ma fahmino soo marka saasaan u samayn doonaa insha allah haddii aad wax su-aal ka qabtaan sida loo sameeyo home page-ka codka waa inoo furi doonaa insha allah please codka hala kala qaato wixii su-aalah aan kala faa'iidno dadka qaar weli waa soomayihiin anigoo kale hadda 3 galabnimo ii tahay weli waan soomanahay dad qaar xili dambe u tahay dadka qaar waxaa laga yaabaa inay hadda waagu u bariyay sida dadka Australia joogo soo marka insha allah su-aalaha waa inoo furan yihiin assalaamu calaykum qofkii su-aal qabo gacantan ha taagto qofkii su-aal qabo gacanta u taagan karaa mali maqlaa استاذ lagu maqlaa qofkii su-aal qabo gacanta u taagan karaa ما فهمتين هذا وحن سميه ها ما شاء الله في عن أوفر ما شاء الله ما حسن طارحة ما شاء الله wax su'aala ma ka qabtaa marka may 10 كمان تبعي معنا وحاول كقبل كل يعني okay ma sii socdaa ma intaan ay noogu ekeeyaa ayno dad qaar inay late u tahay igaraan noqolan maanta ugu horeyso so maxaa la dhahay waan geliyay hadda waa kula soo dhigtay marka jacketka iyo gelinaysay where did you get the link because how did you create it in a way okay so marka hore product aan geleynay waxaan sameynay sid ab markaan ku sameynay storekeena waxaan sameynay products aan sameynay products markaan sameynay productii badan aan soo gelinay productida markaan soo gelisay collection baa sameynaysaa product walba waa inay ku lahaataa qaybta product aan ka soo sameynay collection waa inaa u samaystaa product walba ku gaar ah maxaa yeelay waxaa rabtaa wixii t-shirt ah oo dhan inay israacaan oo dumar oo rag ah wixii t-shirt oo dumar oo dhan inay israacaan isku ka dhaxayaan because of store-kaaga waa meesha kaliya dadka imaanaya ma la rabo qofka hadduu rag ku dhufto inay dhar ee dumar u soo baxaan ma rabo hadduu dumar ku dhufto ama caruur inay dhar waaweyn u soo baxaan so marka collectionka waxay kaa saacidaysaa in wixii aad kala saartid aniga hadda t-shirt ku qoranay maadaama product yar aan soo gelinay laakiin hadhow t-shirt waa si kala saari doonaa men women aa laga kala dhigay even jaakadaha so marka collection baa sameynay collectionkana waxaad u samaynaysaa inaad tagtid create new collection create aa leedahay magaca u samaynaysaa waxaad dhihi kartaa kale waxaad dhihi kartaa horta dhar aan soo doorano marka hore collection intaada sameynin because of dharki waa inaa marka hore soo doorataa aniga waxaan isticmaalaynaa sorry asxaabta xilli dambe u tahay hadda waxaan isticmaalaynaa kamaniyaal badan oo aan inoogu jiro waxaana ka mid ah kamaniyaashan midkaan ay ku qoran tahay Printful waa company ah print on demand sababta u doorno waxay tahay waxaan rabnaa in anaga aan zero from scratch aan kasoo bilaano waxba qarash aan online ka gelinin so marka store-kii ku dhufan doonaa store markaan ku dhufto oo aan la leeyahay supplier-kii waxaan dooran doonaa insha Allah asagoo waxaan geli doonaa oo full ah waxay ii kaadiya asagoo full ah geli doonaa insha Allah kadib waxaan tagi doonaa hadda tokadan waxa ku jira store-kii waan ka soo tagay store-keyga wuxuu ahay halkaan ka furtay laakiin hadda waxaan ku jiraa qaybta supplier-ka home-kiisa ku jira
waxyar ma ka galaa walaal you know hadda saa adiga u samaynaysa ani laptopkayga ma ka samayn karaa marka how you can I follow you yeah maxaa hal mar caawin karaa gabadha waa caawin kartaa productigi anaga hadda this one isticmaalaynaa so hadda waxaan ku jirnaa supplierka maxaan dhahaa webkiisa oo keena waa kasoo baxnay so storekan kuleenaa tegaynaa is all of them waa ayakana waa isku mid oo hadda waxaa isticmaali doontaa supplier kala duwan add products aan leenahay product mid dooranayna marka so product markaan doorano tusaalo kale hadda waxaa inoo samaysan oo kale collectionka markaan tagno marabna product hore inoogu tiilo kale hadda inaan sameey maadaama collection cusub la rabo so marka hadda waxaa rabnaa intaan mid ka duwan inaan soo gashano waxaan tegaynaa oo kale let's say tusaalo kale waxaan tegaynaa product tag waxaan tegaynaa home living oo kale koobka shaxayga kale aan soo qaadanaa maanta ama something easy ah tusaalo kale koobka maag oo kale aan soo qaadaynaa mid ka mid ah soo dooranaynaa kan oo kale aan soo dooranay 5 to 8 days midkaan soo dooranay so markaan soo doorano already waan u jeednaa file aan soo gelinaynaa oo waxaan rabnaa loogadeena inaan soo saarano kan oo kale iska soo qaad because hadda ma rabo inaan waqti idinka sii lumiyo calaamadan oo kale aan soo saaranaynaa labada dhinacbo xumaan uma arki so waxaan leenahay waa sii soconaya because kuma sii daahay dooni hadhow saas usoo geli doonaa oo way noo saaran tahay kan oo kale aan doorano additional product proceed so qaybta product la sameeyo waa hadda in tusin doona insha Allah aan ku jirnaa tag inoo sameey product waa because of product waxba kama bedelaysid title-ka description waxba kama bedelaysid tag aan samaysan doonaa tagaas waxay naga caawinaysaa qaybta maxaan dhahaa asxaabta kala mudgala dad baa wax soo dhacayo qaybtaas waxay naga caawinaysaa inaan sameeyno collectionki so marka hadda collection ma dooranayno oo hadda waan samaysan doonaa back to pricing magan waxay naga siinayaan qoladan supplierka ah supplierkan waxay naga siin doonaan $9 so marka anaga waxa ku dirsanaynaa $4 customerkiina wuxuu naga iibsan doonaa 14 haddii lacagtaas ku qanacsan tahay $14 u deynaysaa haddaad ku qanacsanayna waxaa ka siinaysaa oo kale maxaan dhahaa 15 16 18 whatever hadhowna research baa samayn doontaa insha Allah product researchna sida loo sameeyo anaa idin tusin doona haddii ilaahna gaarsiiyo sababta u iibinaysa $17 why supplierkana lacagtiisa isma bedelayso mar walbo adiga waa dul saaran kartaa maahane ma bedeli karta supplierka unless relationship wanaagsan idinka dhexeeyo so many store waaweyn aad leedahay oo aad u tagtid aad la kulantid so marka mar walbo supplierka lacagtaas oo kaaga bilaabaya so marka submit to store aan leenahay submit to store markaa tagno maagii aan sameynay ama koobkii storekiina soo geli doonaa waad u jeedaan isagoo sidaasaa loogadayba soo gartaa hadhow loogadaas waxay noqon kartaa faarax xaawo qadiijo whatever magac lagu dhaho halkaasay noo soo geli doontaa so marka storeka waa ujeedaa product way noo soo gashay loogadii waan soo saarnay hadhow storekiina hadda dib ugu noqono haddaan tagno all products aan ku dhufano wuu inoo soo gelaa waa kana koobkii hadda aan sameyno waxaan gadaynaa $17 koobkii aan hadda sameyno waa kana waxaan saarnay calaamadaasi oo gees kale aan ka saarnay hadhow magacaaga noqon karaa wuxuu noqon karaa maxaan dhahaa adigoo qoslayo sawirkaaga aa saaran kartaa magacaadaas whatever qofka uu bilaadanka u baahan yahay ayuu saaran karaa so marka storekaada kugu jira magaciisa waa kana qofkii hadduu u baahan yahay maxaan dhahaa whatever 5 xabo 6 xabo 7 xabo 70 xabo ka gadan karaa kalaro kala duwan ma lahan descriptionkiisa waa kana so theme-ka isticmaalayna waa theme more kind of like u wanaagsan promotionka because of customer-ka wuxuu sii leeyahay you may also like this productyada kale ahayn sidoo oo recommendation u siinaya so marka collection aan sameynaynaa ardaydii weydiisay collection sida loo sameeyo qaybtan laakiin waxaan tegi doonaa horta collection intaan sameynin inaad kusoo dirsatid storekaaga as a page ahaan other products aan tegaynaa pageskan dib ugu noqon doonaa page other products aan samaysanayna insha Allah pages aan tegaynaa pageska markaan tagno waxaan leenahay oo kale other products ama storekiina markaa dib ugu noqono waxa ku qorneed oo kale product markaa tago waxaan tegayaa home and living aan leeyahay page aan samaysanaya page markaa tago add page waxaan dhahaa home and living oo wixii guriga ku saabsan oo dhan halkaasaa soo gelin doonaa so navigationkaa tagi doonaa markaa tago menugaan tagi doonaa insha Allah markaan tago waxaan leeyahay mid kalaan kusoo darsan doonaa sida haddaan sameeyey pageskan tagi doonaa
waxaan sameynaa home I'm leaving koobkii aan sameeyay halkaas uu soo geli doonaa insha Allah save aan dhihi doonaa mar walbana save waa inaa save gareysaa kadibna waxaa leedahay refresh dheh halkaan ay soo geli doonaa home I'm leaving so marka waxaana size-kana waa yareyn doonaa insha Allah hadhow waa la yareyn doonaa inay soo doona meelaha laga yareeyo maadaama hadda ay tirada ka badato kale si qofka hadda halkaas tago kale waa halkaan soo yaraatay size-ka hadhow waa yareyn doonaa laakiin hadda size kuma mashquuleyno waxaan tegaynaa home I'm leaving so collections ka tagi doonaa products markaa tagno collection aan tegaynaa waxaan collection cusub aan sameynaynaa create collectionka markaa sameyno waxaa leenahay home I'm leaving wax walba guriga ku saabsan hadday noqoto koobabkii hadday noqoto maxaan dhahaa home I'm leaving hadday noqoto bustayaashii haddaa gadaysid koobabkii shaaxiga stickerska haddaa gadaysid barkinta bahalka maxaa lahaa oo la gashto wallal haddaa sameynaysid buwaagtoo kale oo posterska haddaa samaysanaysid bahasha jikada lagu galo waxaan oo dhan bay ku dhijiyaan dadkan loogadaada ku dhijin kartaa waxyaabaha haystidoo dhan ku dhijinaysaa soo marka waxaan sameynaynaa hadduu ilaahna gaarsiiyo go back to collectionka aan sameynayna productiga collection markaa tagno waxaan sameynaynaa equal to whatever halkaas ay tahay safe aan leynaa marka automatically asaga inoo soo geli doono home I'm leaving no wixii haddaan save garaysna iyo maagi ahayd soo marka magacii aan kusoo save garaynay ayaan save ku leynaa soo marka automatically collectionka markii aad samaysid wuu ku soo gelayaa waxa kadib refresh aan dhaho asaga soo geli doona soo marka home I'm leaving aan soo gelinay home I'm leaving markaa soo gelinay aan sameyshanay maxaan dhahaa collectionska wuu inoo soo galay tagga waxyaabaha haddaa xasuustaan product markaa soo sameeya descriptionka tagga waxaan soo geliyay mag because of collectionka markaa samaysid home I'm leaving wax walbo taggaas aad soo gelisid ayaa halkaan ku soo geli doona soo marka collectionka waa sameynay oo halkaas oo inoogu jiraa oo hadda u jeeda collectionka waxaa kusoo darnay home I'm leaving product cusub aan kusoo darnay collection ah wixii home I'm leaving ku saabsan oo dhan waxay soo geli doonaan collectionka ah home I'm leaving so marka waxaan tegaynaa pageskaan tegaynaa navigationka dib ugu noqonaynaa markaan u noqono waan soo samaysanay menugaas wuxuu ahaa home I'm leaving waxaan kusoo daraynaa mid cusub marka add aan leenahay add markaa tagno waxaan tegaynaa collectionska mag aan soo samaynay hadda oo ahaa home I'm leaving kadib waxaan leenahay save kadib save haddaan ahno waan soo qaadaynaa drag and drop ku sameynaynaa isla asagaa sii hoosgelinaynaa home I'm leaving ayaa sii hoosgelinaynaa kadib waxaan leenahay save markaa dhahno waxaan dib ugu noqonaynaa storekeeni markaa dib ugu noqono always waxaa leedahay refresh because of productiga way cusub tahay refresh waa inaa ku samaysaa refresh aan dhihi doonaa refresh markaa ku sameeyo home I'm leaving markaa hoos tago waxaa soo hoosgelaya home I'm leaving click haddaan dhaho koobkii ay soo baxaya so marka sidaana u sameynaysaa kow waxaan soo sameynay productiga soo sameynay oo inaa products ka tagnay product soo sameynay laba waxaan soo sameynay collections oo collection aan usoo sameynay saddexna waxaan soo gelinay website-kii page-kii aan soo dhex gelinay marka intaasaa process ka maraysaa qofkii su-aal hayna inoo furiyo insha Allah su-aalaha hello استاذ عمر waxaa ku weydiiray raalliga waxaa ku weydiiray marka maadaama qiimihii maaragtay oo qofka maaragtay isheeg maxaa la yiraahdaa koobka oo lahaa adigana maaragtay xoogaa qiimo aan ku darsatay inkastoo caawi ugu horeyso marka si automatic uu maaragtay qofkaas ugu iibinaya naxwa fahmaa rabaa si automatic la ugu iibinaa sida yacni qofkaas kaloo maaragtay alaabta hayo ma qof kale hadduu dalbado kale bina ugu iibinaa macna anaga storekeeni waxaan rabnaa anagoo laptopkeena joogno inaan storekeena noo furnaado customerka hadda hadduu naga soo dalbado maxaan dhahaa koobkaasi supplierka $9 naga qaadanayo ma fahanti inta kaleeto $8 anaga iskale asagaa shipping u sameynaayo asagaa taking care ku sameynaayo everything orderkii markii kuu soo dhaco asagaa already ship u dhahayo customerka u geynayo okay oo mahadsantahay adaa mudan su'aalo kale أستاذ عبد الفتاح أما فنح waxaan rabay in wax yar aan ka ogaado markii aan abuurto waa bilowgii lahayd waan socdaa habeenkii horeysay lahayd waan joogaa alxamdulillah jar badan halkan ka faa'iiday tiimkan cusub oo kale tamay maasha Allah page aan abuuray ama store aan samaystay store kan product soo geliyo hello mala maqlaa waa lagu maqlaa store-kaada mana la wadaagi kartaa ustaadi maadaama wax naga faa'iido anaga ha waan ku soo diraa linkiisa ku soo diraa
marka storeka product aan soo gelinayo oo aan product iraado oo aan product aan pricing iyo madi ku soo sameeyo oo aan soo edit kale ku keeno how do display in noqonayo ama calaamada fuuleyso wax qadka culus iyo amal oo maraysa strap in fuulayo ama page ka dhaxda ah oo home-ka ayaa reload mar waliba weydiinayo umalaysa inuu wax ka qaraban yihiin marka elas xag ka imaan kartaa ustaad waraale ah أنا كعاون دون إن شاء الله أستاذي مهمته حتى برمضان لو جرو إن يدك كلا فائدستان أنا كعاون دون إن شاء الله وأنا جعلنا هاي ما دام أتهيد أردد وجوري أو عن وفائدي أو حاجة فائدي أردد بدنا عبي ما شاء الله إلهي أردد جالس يصدح بقول أردد الصومالية أو حاجة فائدين وأنا جعلنا هنا ليش درس ستار باك وأنا أرجع نصيد وجوده يصدق حتى موبايل أقول جراه وأسكت إن اللينك يجان سوق هذا موبايل استعماله هذه وقت كذا tomorrow ayaan ku soo diraa linki oo aan marka computer shaqo Soomaaliya jooga xilli dabeeyay tahay marka hadaad sameyn karo isku dayaan linki ku soo diro ku soo koobiyeeyo wax kasta ay u qaadato hadii aan awoodi waayo tomorrow insha Allah ta'ala Telegram-kaada waan hayaa ku soo gelinaa ba Instagram insha Allah haddaan jeclaanahay inaan isla aragno maadaama xoogoo dad badan ay joogaan dad badan baa ii soo dira maalinkii ilaa iyo 5-6 arday oo maalinba store cusub sameynaysa ii soo diraan marka I would love inaan dadka kalena ay arkaan insha Allah okay waan isku dayaa wax kale intoo su'aal dadkiina kale intoo ardayga linkiisa raadinayo ustaad su'aasheedu waxay tahay maanta storeka waa sameeyay webka waa maanta waxa waaye programkiis ama sida habeeskiis waa habeeyay waa dhameeyay muhiimadda leeyahay waa in advertising sameeymo si oo maxnaha oo webkaaga sida loo aqoonsado ganacsigaaga u kala kaco qaababka xayisiinta loo sameeyo waan ka hadlay dad badan oo u sheegay taasna waxay noqon doontaa insha Allah casharadaani markaan ka gudubno hadda wixii idinka hadda aragteen isla markiiba store ma sameeynaysan waxa aad sameynaysaa xataa waa practice laakiin store real markay imaato sida loo promote gareeyna ana casharadaani markay inoo dhamaadaan inagu xigsan doona insha Allah siyaabo badan ay jiro qof caan ah YouTuber oo kale inaad la saaxiibtid ama lacag siisid oo ku sameeyo siyaabo badan baa jiro insha Allah Google-kana waa baran doonaa iyo Facebook-ka sida loo sameeyo waxa soo dhan ustaad waan soo diray adoraale ah inkasta badan ka dhiman yihiin oo aan saving iyo product in la soo geliyo xoog wax badan u adkaadeen haddana waa ka soo geliyay waan soo diray password-ku maxirna malayn inuu open yahay jecel waa fiirnaa sug password ku weydiinaya password ku xidhan okay hay hadan ku soo gelina password waa taqaanaa ma online kina tagtay preference ha waan fahmi karaa waan qanaha ma sha Allah I hope ina wax badan faa'iideen aad waliba mobilka ka isticmaalaya oo waxa fiinaalad markaan computer ka isticmaalayo wax badan isi fuuda lahaayeen ina Shopify galo أنا سؤال مكويدي كرابو معلنك ما جوجا كلا أنا هديت نحا أركا أنا وحيري سوا كمان مقنعي لكن حا أركا دا you don't use or below ما استعماش محا استعماشا هاي كمان يوم يعيسيون كوي تاجنا نسيوه hello anaga hadda aan u isticmaalin drop shipping waxay tahay horta store-kan markaa tagtid laba waay markaa sameynaysid kuwan waxa waaye app-iskan aan tagi doona ku tusin doonaa online-kasaan u sheegay siyaabo badan baa jirto loo tago product-ga markay imaato finding product markay noqoto waa ujeedaan finding product markay noqoto siyaabo badan aa jiro anaga hadda drop shipping ma isticmaalan drop shipping markaa isticmaalaysid ayaa maxaan dhahaa Berlo iyo Alibaba iyo AliExpress iyo CCJ maxaan dhahaa drop shipping iyo waxyaabaha Sparkad iyo isticmaalaysaa anaga hadda waxaas ma isticmaaluna anaga waxaan isticmaaluna waxa la dhaho print on demand oo ka duwan systemka maxaan dhahaa ashigis Berlo iyo AliExpress maxaa yeelay
AliExpress iyo Berlo marka alaab ka soo qaadaysa alaabta waxba kama bedeli kartid like alaabta sidee taa waa inaan ku gadaa laakiin anaga alaabta aan gadayno waxaan rabnaa loogadeena iyo brand anaga aan leenahay inaan soo saarno magaceena ku qoranta oo kale hadda magacaada whatever magacaada uu yahay uma jeedin xaawo kale hadii lagu dhaho inaad product-ka ku qoran kartid xaawo oo fanaanad xaawo ku gadan tahay inaad dadka gagadi kartid ma fahanti dhar adiga aan leedahay soo saaran kartid waana one of the easiest way because of hadda dropshipping hadda tagtid kambaniyashan lacag ka rama Berlo kale iyo Sparkle oo kale waa inaad anada extra money aad siisaa si product-da oo heshid free maaha laakiin anaga waxaan rabnaa suppliers kan isticmaalayno in si free aan ku bilaawno qarashkeena uu yaraado ma fahanti laakiin haddaad aado I want to go all in ayadana waa su'aal kale su'aashaada ma ka jawaab Yes, thank you, Amasanta. So that's why we're not using any drop shipping. Ma isticmaalno wax drop shipping ah. We're using it print on demand. Product-ga magacayadeena ku qoran. Koobka hadda waa aragtay. Koobka waxaa rabnaa qofku markuu iibsado koob ee xaawo ku qoranta oo kale. Hadda dib ugu noqono magacaada. Hadda ani maxaa lahaa Balambalis baan ku dhijiyay iyo whatever hope areas ka qoran tahay. Hadda waxaa ku samayn kartaa whatever random name adiga haysti. Ma fahmi? saas harna inaan gadna anaga laakiin kuwan drop shipping ah waxba kama bedelo you cannot do anything alaabta waa alaab diyaarsan sideeda faa'iido ku darso waay waxba kama bedeli kartid anagana waxaan design iyo waxyaas inaan gelin soo marka ardaygu uu nala soo wadaagay awana si store ku sameeyay ma sha Allah Okay, من فير هذا أنا مدام drop just delay that adoona delay iska dhihin xataa you know just waxaa tagtaa app iska tag aabab meesha ku qoran tahay waxba uma baahnaba already product-kan inta ku yaalaan you know oo hadda AliExpress oo kale anaga waa soo gelina wili ma furin waxaan soo gelin Sparkle wili ma furin soo marka aababka halkan ku jirta aabka daarto haysan kartaa dad ku qancin waayeen walaalo buy delete Okay. So it's easy you can have any store qaar dadka aan garanayo like thousands like boqolaal app inta ku jiro soo marka kuwa hadda waxa ku soo gali doono campaign marketing waxyaabahaas oo dhan markay ha ka murgin it's easy you can use so many aabab kala duwan so marka ardayga hadda uu nala soo wadaagay iskana lag inuu oo gadayo pizza ma sha Allah which is beautiful and okay ما شاء الله design FMM أستاذ وحجر لو ثيم وكرتو عروض استعماله كان بالكيد وحقوق وبين صور فربدن وضع فربدن وحان ربي وحجر لو ثيم كرو استعماله أو أنا سكبت البيج كان ستور كان لكن وحوم ليس مركي آت عروض سجلني سجلني ستور كيجا ديسبلاي هرم كسر هايو reload wax lagu soo celinaa markii cilad xagtee ma gartaa wallahi cilad waxay ka imaan kartaa maybe pages badan ma lihid because of product ma kala saaran sida hadda maanta cashirkii maanta oo kale hadda qaadan lahayd oo hadda aad qaadanay kaasa ku caawin doono pages badan inaad u sameysay sida hadda anaga aan sameeyno kale oo aad kala saaran productigi marka cashirkii maanta ka maqnaa isdhihi karaa intaan ay ku hagaagi doonto iyo collections haddaan product u sameeyno waa rafaad because of waa inaa kala socda every product ay kala socan yihiin marka labadaas ka maqnaa isdhihi karaa aniga haddii cilad kaloo technical jirtana mar oo zoom waan isla geli karnaa oo ku tusin karaa insha Allah oo kula eegi karaa yani okay marka waxa waad inaan oo pageska aan badiyo sida casharka aan u socdo collection aan u sameeyo aan kala saaro item waliba collectionkiisa aan geliyo ama teamkiisa u raadiyo okay so inshallah maanta casharka halkaas ku ekeysiinayna caaw waxaan soo sameyn doonaa aniga si waxyaabo badan aan iskula fahano products badan baa kusoo dari doonaa oo aad fara badan oo kala duwan si brito collection badan halkan inoogu jiraan rag iyo dumar ah maxaa yeelay waxaan rabnaa inaan buuxino section walbaba oo raggii dumarkii way banaan yihiin caruurtii productgii kuwii guriga abaaraas waxaan oo dhan daaran abaaraas inaan ka titirnaa hoos geyn karnaa qasab maahan halkaan soo gelin doonaa so marka inshallah brito waxaan casharkii inoo noqon doonaa haddaan products kusoo daro inaan productyada kala saarno haddii aan waqti u heli waayin inaan kusoo darno hoos linkiyo badan iyo maxaan dhahaa latest news blog oo kale iyo all the social media sida loogu soo daro insha Allah taasaan bris la eegaynaa teamkanan waxbaan ka bedeli doonaa insha Allah haddii Ilaahay na gaarsiiyo halkaasaan kusoo gabagabeynaya haddii wax su'aalaha qabtaan oo ka jawaabi doonaa ustaad su'aal ma lagu weydiin karaa oo cashiradan ka baxsan yes